isku soo laabasho wanaagsan daawada yar waxa daawatii warkii kooban imkan asiga iyo faahfaahsana aan ku bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga dafuray shir weynaha xoojinta iskaashiga urugabeedka dhaqaalaha bariga Afrika waxa warkan faahfaahin iyo wariyaha Cabdicasiis Okey shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha bariga Afrika ee sanadka 2024 ayaa markii ugu horeysay ka qabsomay magaalada Muqdisho waxana ka qayb galaya xubna ka socday dalalka bulshada bariga Afrika diblomaasiyiin safiirro qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo masuuliyiinta dawladda federaalka shirka oo socon doona muddo 2 cisha waxa ka qayb galay oo daahfuray madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxana marti galiyay oo taaba galiyay shirkaasi shirkadda isgaarsiinta Hormuud jaamacadaha umada Simad iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed Dr. Daahir Arab gudoomiyaha jaamacadda Simad Dr. Xasan Cismaan gudoomiyaha jaamacadda umada Maxamuud Cabdikariin Gabeere gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo Axmed Maxamuud Yuusuf gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa hadal muhiim u ah shirka iyo faa'iidada uu leeyahay ku biirida bulshada bariga Afrika ee shirkan Soomaaliya ka jeediyay East Africa Community aan ku biirnay war Soomaaliya waxay fursad u helaysaa inay access u hesho market aad u weyn oo ilaa 300 milyan ka badan waxay fursad u helaysaa soo socodka bulshooyinka bariga Afrika degan ama ku yaala inay ayagana isdhexgal fiican u dhexmaro xagga socodka waxa barbar socda waxbarashadii oo in dadkii ay meel walba ay wax ka baran karaan haddii dugsi sare waddanka uga baxaan ay xagga jaamacad u aadi karaan haddii waddanka jaamacad uga baxaan ay takhasus ay doonan karaan Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika ee saddex dal oo kala ah Tanzania iyo Kenya iyo Soomaaliya ayaa sideeda dal oo ku midoobay ururkan badle Soomaaliya waxay ka mid tahay marka wadamada ugu badda dheer ama ay kala soo degi karaan wadamadaas sideeda ah ee toddobada ah ay kala soo degi karaan waxyaabaha ay soo dhoofinayaan ay soo dhoofsanayaan iyo wax ay dhoofinayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee barnaamijkan wuxuu u leeyahay faa'iido gaar ah maadaama dhaqdhaqaaqa ganacsatada Soomaaliyeed ay ku baahsan tahay Afrika iyo meelo badan oo adduunka ka mid ah Soomaaliya ganacsiga waxay ku tahay waa miskaxiyan ay miskax ganacsi u leedahay Soomaalidu marka u fiiriso qaaradaha adduunka Mareykanka ama Yurubiyanka ama Afrikaba Soomaalidu ganacsigeeda aad uga dhex muuqataa barnaamijkan East Africa ahaan ganacsateen wax badan u taray oo waa ku milanay markaan maadaama aan meelo badan ganacsi badan aan ku leenahay maalgashigii shirkadda Hormuud Telecom ay ku sameysay dalka wuxuu horseeday in ganacsato badani ay ku dhiiradaan inay Soomaaliya maalgashadaan taas oo keentay in guud ahaan dalku horumar ku tallaabsado horumarkaas waxaa qayb ka noqotay ku biirista Soomaaliya ay ku biirtay suuqa bariga Afrika wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda waxbarashada boostada iyo tiknoolajiyada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka ka jeediyay khudbado ay ku soo bandhigeen muhiimadda iyo fursadaha kala duwan ee Soomaaliya u leedahay ku biirida dalalka bulshada bariga Afrika ee shirkan oo markii ugu horeysay lagu qabtay Muqdisho waxaan rabaa maadaama ay laga wada faa'iido doono shirkan Soomaaliyana ogtiin inay yihiin dad ku wanaagsan ganacsiga iyo isdhexgalka hoggaamiyana meelahaas oo kale waxay horta farxad gaar ah u tahay Soomaalida dhamaan meel kasto ay joogaan gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka galo angal annaga nagu aadan oo ah maadaama annahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo aa ogtihiin Soomaaliya isgaarsiinta maanta meesha ay ka gaareen iyo inay hoggaamiyaan isgaarsiinta gaar ahaan Afrika gaar ahaan geeska Afrika shir noocan oo kale ah muhiima in uu ka dhaco Muqdisho sidaan dhow dhowr bilood kadib in shirkan oo kale uu qabsoomo oo hay-adahan waaweyn ay soo wada qabanqaabiyeen runtii waxay muujinaysaa inaan East Africa Community ay xubinta cusub oo Soomaaliya ay si fiican u aamineen
soo dhaweeyeen na sharfeen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagu sharaftaan kulankan oo halkan uu ka dhaco. Inaanan cudurdaar ka dhigan annaga dadka waa ka dambeynay, annaga gadaalka gaaraa nahay, adduunyadu taa ma ogola. Qofkii dib dhacana waa laga tagayaa. Marka walaalaheenna bariga Afrika waa albaabka adduunka aan ka geli lahayn oo aan horumarkiisa kala qabsan lahayn. Wiigan waxa aanu heshiis la seexanay, aan qayb ka ahayn heshiis ay wada seexdeen wasiirada waxbarashada ee bariga Afrika iyo wasaaradahooda, taasoo macnaheedu uu yahay halbeegyada waxbarashada lagu sameeyo ee bariga Afrika uu leeyahay ayaan qayb ka nahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha bariga Afrika ee sanadka 2024. East Africa Community ama bulshada bariga Afrika inaan ku biirnaahay ma sahladayn. Shuruudo badan, conditions badan, waxyaabo badan, sida aan mujtamacaan naga horreeyey ee meesha ku midoobay ee 7 waddan ah sida aan ula jaan qaadi karno iyo waxyaabaha aan muxuu ahay kula jaan qaadi karno dhan ayaa la qiimeeyey, waana nalagu qancay inaan ayadana mas-uuliyaddaas aan qaadi karno kana soo bixi karno. Ugu dambeyntii caalamkaoo dhan aan ugu aaminay in aan meesha ugu sarreysa caalamka ee looga arrimiyo arrimaha amniga caalamka oo dhan United Nations Security Council inaan member ka noqono. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka hadlayay shirweynaha xoojinta iskaashiga urur goboleedka dhaqaalaha ee bariga Afrika ayaa waxa uu sheegay ama markaas ugu baaqay dowladda Itoobiya haddii ay u baahan tahay xeebaha waddanka Soomaaliya inay marto waddadii ay martay marka ay doonaysay xeebaha waddamada Jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Kenya oo haatan ay adeegsato dowladda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa hadalkaasi wuxuu kala jeeday inay Itoobiya marto shuruucda iyo weliba xeerarka caalamiga. Bas baryahan dambe waddankan dariska anahay Itoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda, iskuma haysan annagii Itoobiya. Itoobiya inay badda gaarto iskuma hayso. Dagaal naga dhexeeya annaga Itoobiya oo Soomaaliya Itoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Itoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhaweyneyna. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Djibouti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Itoobiya ee dariska nahay. Shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaanahay berino aan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidanahay. Waxaana gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeerar ay leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhexeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay, Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfaham weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duuleynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calameen badda meesha ay marayso waa taan isku qabannay, waa ka wada hadalnay, markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaanu noo kala xukumay. Dib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba waddan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba waddan oo walaalo ah ayaan dhahaye.
سياس دراديد وحن رجينا هنا دولدة يمدحدة إثيوبيا إن أمير كأسر نقضة أو أي كسر نقضان لقن كسوبان لقن كسوبان عالم كويا لإنه كسر نقضان ولدا وديار واحد داون إنسان وركابي نبا إي تي في يونيفرسال إما كان دقمة براوي maamulka degmada Braw ayaa waxay kormeereen goobaha ay saameeyeen roob xoogan oo degmadaasi ka daayay sida warkan ku faahfaahin iyo wariyaha AWS Bahar maamulka degmada Braw oo hoggaaminayay gudoomiyaha degmada Braw aan duqa magaalada mudane Umar Sheikh Cabdi Shafaana iyo taliyaha booliska gaarka ah Ismaan Maxamed Xasan Xiro ayaa maatay si wada jir ah u kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha iyo suuqa magaalada Braw kormeerka aasi ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa xaaladaha guud ee ka jirta xaafadaha iyo roobkii saacadii la soo dhaafay ka daay magaalada Braw gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ku beeray isgooyska balanbaalis geedo loogu talagalay in ay dadka ku harsadaan kormeerka kadib ayaa waxa ugu horeeyay warbaahinta la hadlay xogayaha dawladda hoose أحمد أبكو قدوميها ديغان كمرين قباي عبد فارح يسدوها وزارة هولها قود قبل كشب الله هوسي علي حاجي مقرري مارك ميشان لبعط بدنا كجرتا يدروب كان أو ميش الكود دعي ما أنت لبعطا ما ميش ودوين كي كلي واحر من نظافة درد ميش مغالد آذ لبعط بدنا ميشان تالا ميشان وحارمنا شون بيوت كي ميشان مغالد واكد العدي إدمان وحالد وحون تهي أنا سوكارتان ومدة المسلمين تن ربات بدنا ميشن سوكون تهي دقم بيد ما أنت ربات بدنا ميشن كتال دتك بركة عياش السد ديجان كمريقوا يوكرا دتك صار كعي سبل على إي تولوين كو دقم ده هو سما دوران دمان حالة هاي حالد دود عاد ياد بوادك تهي سد بعيه يهلا أنتي wixii roobka magaalada ka daay dhamaan ay si degdeg ah ay adaa gargaarka maamulka degmada u horeeyo inay wax u qabtaan maamulka degmada maanta runtii waa arrin taariikh ah waxaan isugu nimid ii sheegay maxaa ilaada roobka ee mahiigaanka ee dhibaato geystay maxaa ilaada degmada Braw ka daay ayaan isugu soo baxnay sida daraadeed waxyaabo badan ayaan haddeertan soo qabanay sida ay sheeg dhareentii bilic soo elintii meelahi ishegade loo gaamadi oo markaas ishegade fatahaadadii saameenta ku yeesteen iyo meelahi adiga nadaafada taliyaha booliska gaarka ah Ismaan Maxamed Xasan Xiro ayaa sheegay in ay gargaar u baahan yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala Braw maanta kormeerka aan sameeyna waxa ka mid ahaa degmada Braw meelaha garoodada ama biyaha roobka jaray iyo sida magaalada nadaafad darradeeda ay tahay ama qashanka magaalada dhaxdaadsan anagoo wada jir ah laamaha amniga iyo gudoomiyaha degmada iyo xoghayaha anagoo isla soconno ayaan soo kormeernay aan soo marnay degmada Braw marka aan dhindhaynay ama soo marnay ilaa meelihii kaamamkii aan soo marnay waxaan la kulanay aan aragnay oo kimid ah dadka kaamamku ku jiraan in dhibaato aad u weyn haysto oo roobkii sida bacyadii wixii aan haysanin gudoomiyaha degmada Braw aan duqa magaalada mudane Umar Sheikh Cabdi Shafaana ayaa sheegay in uu saameen weyn geystay roobkii saacadii la soo dhaafay ka daay magaalada Braw roob oo runtii mahiigaan ah ayaa Braw ka daay roobabkaas ayaa kormeerideeda iyo howlaheedan u samana aan soo fiirinay runtii magaalada qaybo kala duwan oo runtii kala go oo runtii oo ay jirtaa oo meel badan ay kala go'aan sida xaafada Sheikh Bimaalo iyo xaafadaha sida Saqawdin iyo qayb ka mid ah Qasim Baraabi iyo qayb ka mid ah maana xaafada Hulwadaag ee runtii maana go'itaankeeda ee aad iyo aad maana oo saameen xaafadaha isku yeesheen kadib ayaa maana degmadii iyo gurmudkii laamaha amniga iyo qaybahooda kala duwan dawladda hoose runtii ay u istaageen sidii oo maana indhindhayn badan maana ku soo fiiri lahaayeen oo soo fiirinay runtii
وصو أرجني حالاتو برونتي منا آد آد منا أو دبعت بدن أو سامين تدلاد هاي سيدو كله منا وحان تجني ملها بركة عياشان تجني سيدي روبكي برونتي دبعت دي منا سامين تبحوجن أيلة تقدبله يوتن وحان صو أرجني برونتي منا إلا يدور شن روح أو عرور يرير برونتي منا يكون إنتين شون بيوت وحان صو أرجني هل أضيع ورنتي أسينا مانا وكل انتي لبا تلس أسامين تان بضان مانا يالتي روابكي شالي أي مانا وقت دنبا يانناغا إلا دي سيدو كالوحان سو أرقني بركا عياشي لبا توينك أي لاذا هاي رنتي أو مانا وليبا مانا آن هيثانين هوي ماشا كوهو يلا هايان ووليبا برا ومانا حدانا مانا كسو قحين حافظيه كالدوان وحاكا لو جرتو حافظيه كالدوان اسكو سعود كيدا رنتي مانا قعيه مانا أي قعين ساس أي تهينا أنجي وحي جرمذ كرنا معنا واسمين حافدي وحي يكون بحكي كرنا واقو بحني لكن ما أهم ميت أو معنا دقمة عن برا أو كلي أي كان فكرته وحارنا هي أذا سما فلكا إن يرنتي معنا أي سي دب أي أسو أجان أي أفيرشان ما دام ماشى عرور تجار يركى يقول إنتين أو بلي بحالة أف ما درى أي يقول إنتين يو دقمة عن قروبكي روبكي كدة إن أرنتي معنا دبلة حوجن أي وتن وحارنا كلي وزارة مارنت أي مسيبوين كسو أو كفرق البيت يوم أنا هي أدى مارنت إما سووين كأقارن كنا وحرمنا إنا ما ندب أسوء أجان مجال ده رنتي معنا وماشي وحليست بندى أيام معنا كوجرتا خري أنا برا وما قايلين جرني دبوين ككل وكفي عن إنا ما قايلين جرني باهيدين ما شيء جرني لكن ما أنتو حنو قصب سادنت يدروفه تاجنا نو قصب سإنا قايلنا قايلدان أنسمينه اسمعنا ويسبحرة تلفزيون كيونفيرسال مجال ده براوي حالات هذا قدينا عن روشة هي وهي كجرت تولد بول حربية 8 كيلومتر وجرت دقمدة جلقسي قبل كيران برتماها دلك الصومالية وحالك عسيب قضي وركان النقص ودري وريهن أبشر عبد الله أمينة تولد بول حربية 8 كيلومتر وجرت دقمدة جلقسي قبل كيران waxaa ka jirta xaalad adag oo ay wajahayaan dadka halkaas ku nool shacabka tuuladaas ku nool ayaa aha beerley iyo xulaley balse waxa ka dhamaaday guud ahaan xoolahi ay lahayeen waxana ka baabiyay abaarihi ka dhacay gobolada dalka sidoo kale beerihi ay abuuran jireen muddo 6 sano oo ma soo go'in waxana ka baabiyay fatahadihi uu sameeyay wabiga waxa tuulada ka jirta isbitaal laan habeenka qaar kood oo foolanaya ayaa u geeriyooday goob caafimaad laan dadka ma haystaan ciil biyood oo muhiim u ahaa tuulada gudoomiyaha tuulada buul xarbooy axmed ciisa xasan ayaa ka hadlaya baahiyaha guud ee ka jira tuulada iyo caqabadaha dadka haysta aniga aan axmed ciisa xasan aan leeyahay tuuladan waxa leeyahay buul xarbooy wallahi xaaladeed waa xagga nabadgelyada abwasto laakin xagga abaaro badan ku soo noqnoqday dhinaca saxooga ay ka xuntaa aan abaaro abaaro macluul abaaro adiga aan beeri la tabacay fasaadi waxa soo gala biyo banaa soo noqon xagga cunadii marka xun baladkii waxa uu noo jiraa ilaa qiyaas 10 km iyo qadada naagti iska foolato waxa laga yaabaa inuu ku yimaad dhig bax intii wadada lagu sii wado ay in iska dhimanta laga yaabaa marka caafimaad xumo waa ka jirtaa biyo la'aan oo sida wibigi marne si baska noqonaa sida bilha ee maarso iyo abriil waa wibigi ka kacwaabo 20 liter $5 beledka jalalaysa oo doonaa gaardameer mooto loo keena marka waa u baahanahay ciil waa u baahanahay oo saas bs oo maartii lagu helo waa u baahanahay suuli oo nadaafada lagu dooro masquliyo male xafadii masquliyo male masajid la waan haysa masajidki waa kaas cariisho ahay waa naga dumi wax ina wala qabta waa rabna marka waxyaabaas ba jiro wax barasho male dugsi waa naga dumay iskool ma haysano marka waxa saamartay aanu daran baahida lama soo koobi karo dadkan beerleeyo shaqadooda waa beer nin shaq mal hadda intan dhalinyaro meesha joogto nin beeriga shaq haysto oo kun shilin meel ka keesana ma jiro beer wax laga sugaa ilaa wax laga sugaa beerihiin waa iska halaabeen cunada adiga ninkii xoogaa waxa staa biriga $2 ah lagu soo shaqeyna jalaxsi lagu soo beegna kooba burtay nuskiil waa nuskiil gali 10 waxa joogtaa $2 ay joogtaa nuskiil gali $2 ay joogtaa oo beese kuwaas isku culculiya wallahi hadda awl waa kala fogaa jireen laakiin hadda sanadka laba fasal waa magtaa guu ee deer waxa dhacday
جوجي الديرتي بين سكيس ودي بنقدام با هذا فسادي أو ديرتي دعي يا روبا في دعي وأنا قوي بيجي وعلى طبعي هذا نجوجا أنا كويم هذا بيا خجرو هذا أن بيش أنا هذا أن تضابط مركل جار بيش اللي حدا نجوكنا وحاله فيلنا وحصي ليرا واسوف دي سنة بيري قابله طبعا هذا لا يا ولي يا بني هبو قارك من ذهدتك تولى ذا كنا الأياسيدو كلك هذا لي دبك هيستا ومعاني بيرو إن دوكسي يرو مساجد يرو وحكستو هنغوري وانا هاي بي فساد وانا هاي مركو حانيقو عسانينا انا بيهاس عيلو النولا يلو وما ارتايا مطور النولا كينا وان اسكيغا باهي بيلنو الاها باهي بحيي ساسا انيقو عسانينا دتك والال هاي والا هوا دم هادين وقشانا دميسي داوو هربناي وحولي قشانا من غلاي سي وحانا نو هيرسن marka xarnay qani waana dili inuu xoolaha daawadi isnu daawey lahay goshaana dhameysay baahi waa ku haysay ina baawr lagu qaadalay waa magaalada oo loo aadi inu gaari lagu qaado oo magaalada la aadi oo meshi daawale oo ilaaha daawalahay oo lagu soo raadi marka sarfaad ma la kulan kan sarfaad ma la kulan qeyra la kulan ha wa soo helnay dhuruftaas oo anigu berle awlan aajin xoolalay oo xoolo badan naga baeen daruuftaan waxaan u keentay abaar badan oo roob la'aan ah hadda markaa waxaan u soo bedelnay beer barnaamijkii beertii waxaan naga daba taagan qeyr ilaahay kiisa oo liiraado barkac badan oo biye biyo baxo hadda biyo noogu jiro noogu fadhiya galka waxaan awood la'aanay abuur oo markaas oo galkii ku tabcano daruuf noocaas aad jiro waxbarasho la'aanan hayso macalin oo waxaad cayaada kor oo dugsi inaan keesanay dugsigaas waa kamaas ku yaalo burburka ee xaaba lagu dhisay macallinkii wax badan ma gasi waday si waday waxaan siinaa wayni waa naga tagay dugsigii saas darteed noo burburay marka daruufaas aan ahaayo anigu beerhi waxaan ku abuurna la markii abuurna ayadoo laba toog la falyaan bahor walax liila la marsiina ayaan bacada loo dibdhigaa biyaha imaanaya markaas adigu oo ig sugay wixii wadan hubiya carabka marina hadda waan dul taagan yihiin sagay walax liilaan suweyna hadda مركا علاس حسن هايو ابشر عبد الله امين يونيفرسال تي في تولد بول حربوي دغمد جلقسي اي غوبل كهيران غودان داوديه القودب كاس ايا اوو دنباي وركا بينبا يونيفرسال او كي ايماني استوديو هاي يونيفرسال اي نيروبي اي حرمتا ودنكا كينيا انيغو تولمان ايا وركي ني سو جيدين يا فرسمدو وان نقيب انتا كو كلمي دونا وركان وركخيغا وحانو كغا تغينا سداسيو امانا الله